waxaan guddoomiyaha hortiina magaca baarlamaanka federaalka uga mahadcelinayaa maadaama aan nahay haweenka baarlamaanka oo weliba aan nahay kookiska baarlamaanka boqolkiiba soddon baanu raadinaa. waxaan leeyahay mudane guddoomiye, boqolkiiba soddon waad bilowday, insha allahna 2-3 kalena waan kaa sugaynaa haddii ilaahay yidhaahdo. waxaan walaashay rooba leeyahay, gaangaambiye guri waa haween, waxaad timiday degmada cabdicasiis, waa degmada ugu xadaarada badan leh gobolka banaadir, waxay ku taalla xeebta dhanayda liido, waa degmada loo soo dalxiis tago. waxaan kuu sheegayaa mudane guddoomiye in aad tahay guddoomiyaha ugu xildhibaano wasiiro sanad tiro badan. waxaan leeyahay xilka waa meerto, guddoomiyihii hore ee xilka hayay waa uu shaqeeyey, wixii uu qabtay waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. guddoomiyaha cusubna waxaan ugu baaqayaa wada shaqayn, waxaan leeyahay soo dhowow, waxaan leeyahay gabar min loo magacaabo guddoomiye waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waxaan filayaa inay ragga ka badin doonaan gabdho. waxaan rabaa mudane Mahdi inaan ku ammaano shaqadii uu qabtay inta uu joogay dowladnimadu. waa un adeegayaal shacab baan nahay, waana xarig isku dhiib weeye. waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo walaashay Roodo Cabdicali, waan si gaara u garanahay kartideeda, abaabulkeeda, iyo dowlad jaceylka ku jira. nin xil qaaday eed qaad, haween xil qaaday eed qaaday ma maqshay weligiin? Ma jirto, never, ma la helaayo. horta guddoomiye, waxaan filayaa xaqiiqatan waxaa taabatay qof iiga wanaagsan meeshan. xaqiiqatan waxaan aaminsanahay bini aadamka laba cunug baad dhalaysaa, nina scientificu ku fiicnaanaya, nina artistka. scientificu waa biologica, chemistryga, physicska, xisaabta, marka dhinaca la aadana geografiga, kacaanka, soomaaliga, social studiga waa artist. anigu artist baan ahaa, iyadu waa scientific. soo degmada cabdicasiis waa scientific. degmada cabdicasiis waa faras magaalihii, waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo xadaarad, waa degmo xadaarad leh, waa degmo dadkeedu historic yihiin, waa degmo multicultural ah oo dad meelo badan ka kala yimid ay ku wada nool yihiin, ay kuna u nool yihiin si nabad ah ama jacayl ah iyo isfahan. dadka saas oo multiculturalka waxaa loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan oo dantooda guud ee iyaga isu keentay oo darisaysay ay ka wada shaqeeyaan. waxaan aniga aan rabaa in lay garab istaago, anigu shaqsi baan ahay, shaqsina haddaa aan la garab istaagin wax uu bedeli kara ma laha. waxaan keeni karaa fikir, laakiin awooddu gacantiinay ku jirtaa. waxaan u baahan waxaan u baahanahay inaan ka wada shaqeyno arrimaha bulshada, waxaan u baahanahay inaan ka wada shaqeyno kobcinta dhaqaalaha ee degmadu leedahay, waxaan u baahanahay inaan ka wada shaqeyno nadaafadda iyo bilicda magaalo degmadan xeebteeda dalxiisku uu danaynayo fuujarka meesha ugu quruxda badan ee loo soo dalxiis tago xadaaradda leh noqon doonta. waxaad ka gaari kartaan horumar haddii aad ka shaqaysaan horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo nadaafadeeda iyo bilicdeeda. waxaa ka soo xiroon kara dhaqaalo badan oo aad magaalo degmadan wax badan oo horumarkeeda wax ka bedela. laakiin haddaynu aynu ka fakerin inaan horumarino wax dhaqaale ah ama horumar oo ka imaan kara ma laha. guddoomiyaha bidixda ee taagan muddadii uu soo shaqaynayay uu ka soo shaqaynayay degmada cabdicasiis, runtii waxa uu muujiyey howlkarnimo iyo daacadnimo, waana uga mahadcelinayaa guddoomiyaha cusub ubaxrooda. waxaan rajaynayaa halkii uu dhigay Mahdi Faarax Cabdulle inay ka sii qaadi doonto oo ay geyn doonto meel ka sii wanaagsan biidhnillaah. labaduba waa dad reer Muqdisho ah, ku dhashay degmooyinka gobolka Banaadir, garanaya dhaqanka
iyo bulshada halkan ku nool iyo xaafadaha iyo degmooyinkaba. Waa horumar, waxay caddaynaysaa soo kabashada ay Soomaaliya ka soo kabatay ee burburkii iyo qaxay iyo dhibaatadii. Waa asxaab naga maqnaa waddamo kale u hayaamay xilligii burburka iyo dhibaatada, ku soo noqday dalkoodii iyo magaaladii ay ku dhasheen, isla markaas ka soo qabtay xilal. Arrintaas marka annaga ka maamul ahaan farxad ay noo tahay, macno weyn ayayna noogu fadhidaa haddii aan nahay bulshada gobolka Banaadir.